نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد وعين كل أحجر سورة النحل تفسير كذا وعين كبل هذا إن آيات استحيا كنتم من سورة النحل لنا إما ككور رمي سورة وحوها لنا التوحيد ك يحق إلى هاي أولاي هاي سبحانه وتعالى in badan oo basharka ka mid ah waa sidee basharku u badan yihiin jinni iyo insiba khalqiga in badan oo ka mid ah ay diideen ay ka soo horjeedsadeen ayada hore in ku soo aragnay sabab ay dadku ku diidaan inay khalq aanay jirin maadaama ilaahay wuxuu lahaa ma fi samaawaati wal ardi walahu ad-din wasiba afa ghayra allahi tattaqun walahu ad-din wasiba diintaas waxa weeye cibaadada cibaadada ayaa ilaahay uu leeyahay oo daa'ima waasiban waxaa kaloo lagu macneeyaa khaalisan cibaadada oo khaalisa oo saafiya marka waxaa taas waa daliil weeye khaaliqu hada alkawn huwa allahu subxaanah caalamkan ka abuuray inuu isaga yahay waxa labaad oo ah daliil muujinaya ilaahnimadiisa subxaanah arrimaha halkan ilaahay uu ku xusayo wamaa bikum buu ilaahay yidhi waxa idinku sugan oo min nicmatin nicmo uuna fa min allah ilaahay xaggiisa nicmooyinkaas ka yimaadeen noocay doonaysaba ha ahaato uma idaa massakum adur mar alla marka ay dhibaata idin taabatana fa ilayhi taj'aluun xaggiisun baa u qaylaysaa oo u cabanaysaa uma idaa kashafa adurra cankum mar alla markuu dhibaatada idinka dulqaadana idaa fariiqun minkum waaba iyadoo koox idinka midihi birabbihim ilaahooda yushrikuun ay u shriig yeelayaanay wax kale la caabudayaan liyakfuruu si ay uga gaaloobaan bimaa aataynaahum wixii aanu siinay fatamatacuu raaxaysta buu ilaahay fasawfa taclamuun adhow bay idin garan doontaan waxa idin gaara waaye ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisa xaqa ah waxa muujinaya waa ka dhib iyo dheef labadaba leh dhib iyo dheef labadaba isagaa leh suuraddu sidaynu soo arkayna waa suuratu nicam nicmooyin aada u fara badan bay kana soo warantay kana warrami doontaa ay xusi doontaa waxaa soo nicma ayaa bixiyey yaa bixiyey ka soo fuleen ilaahay subxaanahu wa tacaala innahu huwa almuncim waxa nasku taa u tilmaamaya dadku haddii ay ilaahay muncimkaa garan waayeen bal nicmada inay gartaan oo nicmada ay eegeen muncimka ay daliil ugu noqoto ilaah barwaaqadan u fidiye siiyey inay bal nicmadaasi daliil ugu noqoto ay tusiso oo qofku kol hadduu dee indhow garad yahay ama indha ku garaadla yahay bal waxaa la tusayaa wixii uu arki karayo wixii caqligiisa yaro koobani uu taabanayo markaasaa ilaahay waxa uuhi bal hadda waxa barwaaqo haysataan eega een shaydaanna idin siinin aadamana idin siinin sanam iyo wax kaloo la caabudayaana idin siinine ilaahay uun idin siiyey subxaanahu wa tacaala sidaasay tahay oo mar walba marka aad yaro cabanayso ama dhibaata ay kugu sii noqoto bal hadda waxaad eegtaa waxa barwaaqada iyo khayrkeed haysato ee dad kale aanu haysanin markaa mar walba waxa badanaysa waxa aad haysataa inuu ka badan yahay waxa kaa maqan waxa kaa maqan mar walba waxa ka badan inta aad haysato saa daraaddeed ayaad ku qanci karaysaa xamilaysaana waxa dhibahe ku haysta nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ummadda islaamka la hadlaya si aanay nicmada ilaahay u xaqirin
ayaa waxau lahaa unظuruu ilaa man huwa asfalu minkum walaa tanظuruu ilaa man fawqakum fadalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat allaahi calaykum aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wartadiyo waxaa eegtaan dadka had iyo jeer idinka hooseeya, ha eegina kuwa idinka sareeya. Cilmiga macnaha wixii marka adduunyada ku saabsan weeye, xoolaha, caafimaadka, caruurta, qofka had iyo jeer kaa sareeya ha eegine, kaa hooseeya eeg buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay u dhowdahay oo ay sabab kugu noqonaysaa inaanad fudaysanin nicmada Ilaahay ee uu ku siiyey, ayuu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Waa hab tarbiyo oo uu siinayo rasuulka ummadda si aanay qofku u saloogin nicmada Ilaahay. Wamaa bikum min nicma, hada tankiir yufiidu tacmiim, nakirada min annicmati aanu ilaahay odhanina uu yidhi min nicmati, nicmo kasta, nicmadaasoo isugu jirta mid aynu dareemayno oo isheennu ay qabanayso iyo mid aynaan dareemayna maalinta la waayo un weynaata, ilaahay buu ka yimi. Bal u fiirsado marka dhibaata ay dhacdo, dhibaata kolkay dhacdana failayhi tajaruun, tajaruuna macnaha waxa weeyaan tarfacuuna aswaatakum ilaa ducaai biducaai, codka ayaa kor u qaadaysa idinka oo isaga bareeya yaa allah yaa allah. Gaaliya islaamba markaa dhibaata ay ku dhacdo waqhtigaasay ilaahay yaqaanaanoo qayladaa ay aada u badiyaan. Taasina waxay tilmaamaysaa sida uu u yahay nicmada ka idin siiya ayuu u yahay niqmada iyo musiibadana ka qaadaa. Uma idaa kashafa dura cankum idaa fariiqun minkum birabbihim yushrikuun, idaa kashafa dura cankum, markuu dhibka idinka qaada, macnaheedu waxa weeyaan isagaa dhibka qaada neeftana keena. Labadaasa astaamaha ilaahnimada ayay ka mid yihiin, in badan buu qur-aanku ka waramaa. Waxaa kale la caabudaya labadaa midna ma hayaan, sidaa rabbuna uu xusay si ay uga gaaloobaan buu liyakfuruu bimaa aataynaahum. Macnaheedu shirkigan marka ay samaynayaan waxa ay ka gaaloobeen wixii ilaahay uu siiyey, oo qofka sidiisaba mushrik noqdaa, ilaahay xaqiisii buu cid kale siiyey. Fasawfa taclamuuna, tahdiid bay tilmaamaysaa iyo waciid, akiidu hanjabaadaad u adag weeye, hadhow way idin garan doontaan, hadhow waqtiga ilaahay uu abaalmarinaya adduunye iyo aakhira mid kastaba ha ahaatee. Wa caaqibati dhalik, wayajcaluuna, waxay u yeelayaan limaa laa yaclamuuna, waxa aanay garanaynin bay nasiiban qayb ka siiyeen, mimaa rasaqnaahum, wixii aanu siinay, wixii aanu siinay ayay wax ka siiyeen, waxaanay waxba aqoon u lahayn. Tallaahi, ilaahay baan ku dhaartay baa rabbi wuhi, latus'aluna, waxaa laydin weydiin doonaa, camaa kuntum taftaruun, wixii abuuranayseena baadilka ahaa. Wayajcaluuna lilaahi, ilaahay waxa u yeeleen gaaladu subxaana, albanaat, hablo, ilaahay baa hablale bay dhaheen, subxaanahu, ilaahay isaga ayaa ka hufan inuu hablo yeesho. Walahum, iyaga waxaa u sugnaaday sida ay sheeganayaan, maa yashtahuun, waxa ay doonaanoo wiilashaa. Waidaa bushira axaduhum biluntaa, midkood marka loogu bushaareeyo tudhadig ee la yidhaha inan baa kuu dhalatay, dalla wuxuu ahaanayaa wajhuhu, wejigiisu, muswaddan, mid la madoobeeyey oo giir madow buu iska kicinaya. Wa huwa kadiim, iyada oo uu isqarsanayo waxa ciilaha haya. Dareenkiisa ilaahay u cabiray qofka noocaasa inanta la yidhi inan baa kuu dhalatay, yatawaaraa min alqowm, wuxuu iska qarinayaa qoladii saaxiibadii, min suwi maa bushira bihi, waxaa loogu bushaareeyay xumaantiisa daraaddeed, waa siduu qaba eh. Wuxuu ka fikirayaa ayumsikuhu, miyuu iska haystaa talow, calaa huunin, isaga oo ku dullaysan, am yadusuhu fi turaab, talow mise ciidda ayaad gelisaa, labadaasuu ka fikirayaa. Alaa hooyaa isaa waxaa xumaaday, maa yaxkumuun, xukunkooda aad iyo aad buu liitaa. Liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, laa yuminuuna bilaakhira, kuwaan aakhira rumaysnayn, mathalu saw, tilmaan xun bay leeyihin, walilaahi almathalu laclaa, ilaahayna sifo wanaagsan buu leeyahay, wa huwa alcasiizu alxakiim, ilaahay baa cisi iyo xikmad ba iska leh. Nimankan dhaqan xumadooda ama gaalnimada waxa la yidhaahdo iyo dhaqanka xune ay leedahay ayaa rabbuna subxaanahu watacaala halkan uu ku sifeeyey. Marka u horeysa, nicmadaa ilaahay uu ka soo warrabay uu siiyey dad iyo duunyaba leh ayaa waxay sameeyeen, way qaybiyeen, sidaan suuratul ancaam aada ugu soo marnay, iyadoo ilaahay uu aada u faahfaahiyey fawaaxishka ay leedahay gaalnimadu. Nicmadii bay laba qaybood ka dhigeen, waxay dhahaan haadaa lilaahi bizacmihim wa haadaa lishurakaayina,
intaa ilaahay baa leh, intana ilaahayaasheedaa leh. ilaahay wax u sugeen waxa ilaahay uu ku tilmaamay limaa laa yaclamuun, waa waxaanay aqoon u lahayn. Muxuu awood leeyahay talo, maxaa ka soo bixi doona? waxla wuxu ay aqoon hay u leeyin ma jira, macnaa xaqiiqadiisa iyo wax uu u kordhin doono midna aqoon uma laha. aqoontee imika kolka leego waxaa ag joogay hortooda yaala. mararka qaarkoodna waxaba dhacda, waxaanay arkaynba inay ilaahay barbargeliyaan sida shayaatiinta iyo jinka oo kale. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. إلا وعابد جرين قايب كم إذا خلقك عربت قايب كم إذا ما جنك عابد جرين وماشي ما دام بمغان قال جرين ودد يد دنيا بوران جرين هذا دير واه مركا إلا هاي وحاو تلمامين لما لا يعلمون وأوحانا يقوم باولا هاي أركينين أودي سنة وقين نصيبا مما رزقناه محي لها وسيئ قايب سيئ intaa kaasay u barakeysan yihiin. kolka saacadaala darooda suuradaas aynu ku soo marnay marka labada xira ay ku kala xireen, inta ilaahay loo cayimay waa iska jaahaysa, waa iska bannaan tahay inuu ka kale ku darmo. inta laakiin ka kale loo cayimay, inta ilaahay waxba kagama darmi karaa. halkaa waxaa ka muuqanaya inay dareensan yihiin ilaahay inuu qani yahay subxaanahu wa tacaala, inaanu isagu baahnayn, laakiin waxaan kale ay baahan yihiin oon waxba ka dhicin. nasiiban mima rasaqnaahum, waa fawaaxishka gaalnimada. la tusalunna camaa kuntum taftaruun, camalkiiyo abaalmarintiibaa ilaahay uu istaba wadaa subxaanah, markiiba isbarbargelinaya. waxaa soo baxday taasi waa dadkii waa dunyadiiyo dadkiina inay qaybiyeen, dadkiina way qaybiyeen oo qaybna waxay dhahaan annagaa leh dadka, qaybna ilaahay baa leh. saasay xaalkoodu dhacay. wayajcaluuna lilaahi albanaati subxaanahu walahu maa yashtahuun, ubadkii ay dhaleen waxay dhahaan qaar ilaahay baa leh, ama labkiiyo dhadigii waxay dhahaan dhadigana ilaahay baa leh, labkana anagaa leh. arrinkoodii saasuu dhacay, labaduba dhadiga iyo labku labaduba waa makhluuq ilaahay, labaduba waxa ay ka mid yihiin nicmooyinkii iyo hibada ilaahay uu bixiyo subxaanahu wa tacaala. halkay labadaba ilaahay ugu mahadnaqi lahaayeen waxay la yidhaahdeen hablaha ilaahay baa leh, dad ilaahay abuurtay weeye, anagu ma doonayno. si kale kolka loo dhiga dhadig bay yidhaahdeen ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskalahoo, anaguna labkaanu leenahay, walahu maa yashtahuun. marka taasina waa xaalad kale oo bal hadda muuqaalkeeda oo aayaadku ay sifayn doonaan. wayajcaluuna lilaahi albanaati subxaanahu walahum maa yashtahuun, dunyadii waynu soo aragnay tanna waa qaybtii dadka ay qaybiyeen nimankaas. qur-aanku ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa yaqaana tilmaanta dadka, annahu yucabir camaa fi damiir. mucjisaadka qur-aankay ka mid tahay inuu ka waramo qalbiga qofka waxyaabaha uu mucjiska ku yahay weeye. waxa uu ka waramayaa dhaqankii carabta, qofkii oo loogu bushaareeyo inan xaaskiisii a uu mushay, ebelow inan baa kuu dhalatay. dhaqanka carabtu marka kelmaddaasi timaado sidan u ahaa, wa idaa bushira axaduhum bilunthaa bushira, marka hore maxaa lagu bushaareeya baa isweydiin leh. ma barkhad baa lagu bushaareeyaa mise balaayo? maye barkhad iyo khayr ayaa lagu bushaareeya, haa shayga hibadaa baa lagu bushaareeya. abshir markaan ku idhaahdo waar bushaarayso, basharaka allahu bilkhayr, waar bal khayr allah kugu bushaareeya waxa wanaagsaneed soo wada sheeg. markaasaa dabeetana qofkii wuxuu ku farxa loo sheegaa, haa ilaahay baa wuxuu uhi yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yusawijuhum dhukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. taa waxaa garan karaya qofka alla u qadaraynaigu waxay yidhaahdaan hiya min alamraadi almakhuufa, waa cudurada cabsida leh ee ruuxa dumare hadday cid wax siiso waxaa loo tixgelinayaa liiska dardaaranka lagu qoraya ee liiska hibada laguma qorayo, leanna waa cudur khatar badan oo inay geeri iyo nolol bay dhex taagan tahay iyadii kolkay nabad gasho. ilmo noolna ilaahay keeno oo kii shinnida bani aadamku halkii dee kama farcamaya bani aadamku ah, bushaaradanaa timideh inuu balaayo kale iblaystaasad u garaaco
waa arin aad u cajiiba wey, aad u cajiiba. Markaa ilaahay bay yidhaahdeen hablaha isagaa loo malaa'igtu waaba hable ilaahay oo Khuzaaca iyo Kanaana labada qabiile la odhan jiray carabi intay isu yimaadaan bay odhan jireen malaa'igta hablaha ilaahay baynu inagu caabudaynaa, malaa'igtaasaana ilaahay sallaanayn uga dhiganaynaa inoo wustaynaya, saasay odhan jireen. walahum maa yashtahuun, bal dumarkay diideen bay ilaahay siiyeen subxaanahu watacaala. walahum maa yashtahuun, iyaguna waxay doonayeen oo wiilalabay leeyihiin. tilka idan alakum dhakaru walahu untha tilka idan qismatun diiza, waxa weeyaan cadaalad darro iyo gaalnimo isbarkan, waa laba cadaalad darro isbarkan wey. midkood marka loogu bushaareeyo tudha digna wejigiisii wuu madow yahay. qofka bani aadamka ah shucuurkiisa waxaa laga akhriyaa iyo dareenkiisa wejigaa laga akhriyaa. qur-aanku saa daraaddeed baa ahlunaarkii ahlujannaha wejigu ka warrabaa. wujuuhun yowmaidin musfiratun daaxikatun mustabshira wa wujuuhun yowmaidin calayha ghabara tarhaquha qatara. wejiga waxaa laga akhriyaa waxa qalbiga kadiim wuxuu isku celinayaa waxa haya. hadduu waxa haya soo neefo oo uu neefsado balaayo weyn baa kasoo kabacaysa. hadal la eeday baa kasoo baxaya laakiin wuu isku celinaya. dareenkiisu waxa weeye yatawaara min alqowmi min suwi maa bushira bihi qolihii saaxiibadii ahaa, ina adigiyo fagaaraha isugu iman jireen ayuu iska qarinayaa waxa loogu bushaareeya xumaantiisa daraaddeed. aryaa arbaynan baa ku dhalatay intaasuu diidaya. fikirkiisu waxa weeye ayumsikuhu calaa huunin am yadusu fi turaab, ayumsikuhu calaa huunin, huunku waxa weeye dulli iyo eed iyo dhaliil iyo ceeb intaaba aad qabtid tolom iska joogtaa un, mise waxa aad gelisaa ciidda. asxaabi asxaabta ka mida baa waxaa qisooyinka qaarkood qorayaan isagoo nabiga ag fadhiya inuu murugooday calayhi salaatu wasalaam, markuu shucuurkiisa nebigu ka akhriyay isagoo murugaysan ayuu maxaa dhacay, maanta qabandhac yaa kugu jabsane. wallaahi deen waxaan xusuustay buuri jaahiliyada xumaanteedii inaanaan dhalo qaan gaadhay baan kaxeeyey buuri, oo maaragtay heerkii gayaankaha ku dhow hooyadeed baa tiri buuri intay wax iga dareentay war inanta halu goyni sidii carabi u gali jirtay ha u gelin. maya maya, waan cid baanu soo booqanayna, xabaalaan sii qoday baan dul geeyey buuri, markaasaan doonay inaan ku rido. dabeetana way garato, way igu dhegtay, way igu baroorotay, markaasaan dirqi iskaga furfuro afgembi baan ugu libdhiyey buuri, iyadoo halkii ka qayliyeysa bartii baan kaga imid buuri. marka waxaan ka yaabayaa buuri dembi kastoo dhan inuu ilaahay iga dhaafo kaa uu iga dhaafi waayo. nabiguna ugu bushaareeyay calayhi salaatu wasalaam, dee ilaahay dembi oo dhan inuu dhaafo. waida almawuudatu su'ilat biayi dambin qutilat, si gaaru ilaahay u calaamadiyay subxaanahu watacaala si gaar ah. waa maalinta qiyaamo, waa maalinta tii la xabaal nololiye nolosha lagu aasay la isweydiin doono, talow maxaa lagu dilay, calaamad su-aal weyn baa taada, talow maxaa lagu dilay, maxay galabsatay. tilka la dilo ruux dumara hiya jariimatun insaaniya walaysat jariimatan ma aha khaasa, laakiin waa jariima caama, jariima caama wey. qof dumara dilka la dilo wuxuunu ka dhigan yahay insaaniyaddii oo dhan oo meel lagaga dhacay, sida qur-aanka ilaahay uu ku xusay subxaanahu watacaala, waman axyaaha fakaanamaa axya annaasa jamiican أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. هل كاس إسلام كتاعي قف كقفتي لنا أمدي وود الله كقفنا ولا يانا أمدي بود النولي يدنا الدواب هو يدي أمض. عذر هذا النوع عن إله هذا دجال كما يدم بانين ويس كتيران China يا هندية يا مالها وتر بدن الدنيا ده وحالة الماما يا شعيل كينا كنا آدو بدنيا inantana aada loo necab yahay. ajhizadan iyo qalabkan kombyuutarkee la hela la saarayaana waxbuu sii kharibay. kombyuutarkaa la saarayaa markay wareysato, marka laga waayo xiniyi iyo meelay uu muujin lahaa, baa dabeetana abortionkii lagu sameynayaa laga soo ridayaa. waxaa maqlayseen maalmo dhoweyto reer China oo usoo tallaabaya dowladaha jaarka ah si ay dumar uga guursadaan oo hablihiiba ay ku yaraadeenba. waaya xikmadii ilaahay buu qofkani ka soo horjeeda subxaanahu wa tacaala, iyo bani aadamka siduu ku farcami lahaa. alaa saa maa yaxkumuun, waxaad halkaa ka arkaysaa marka tilmaantan qur-aanku uu bixinayo suuraddan iyo suuradaha kaleba, iyo ceebaha iimaan laawayaashu ay leeyihiin inuu ilaahay ku daray hablaha yaryar iyo dumarka oo lagu xadgudbi jiray islaamku halka uu gaadhsiiyey gabadha. macnaha tani waxaynu arkaynaa waa
qabla alislaam carabtii jaahiliyadee carbeed halka ay gabadhu taagnayd iyo sida loo galayay. waxayna xusi lahayn bal qaar ka mid ah waa rujuucan ila taariikh, inagoo taariikhda u noqonayna bal ummadaha kalena sidaa u geli jireen ee carab ku xeernaa ama adduunyadaba deganaa qabla alislaam. nimanka yoonaanka la odhan jiro xadaaradoodu ay horaysay xagga adduunyada waa griiga weeye, waxay ahaayeen yabiicuunaha walaa yaqbaluuna laha tacliim, marna waa la iibin jiray, loomana ogolayn waxbarashada iyo inay wax fahamtaba qof oo qof iska adoonaho waa la kala iibsanayaabaa la odhan jiray, waa la iibinayay. nimankii romanka la odhan jiray markay dhalato aabbaha, intuu hooyada laga soo hoos qaado ayaa aabbaha la hoos geeni jiray. markaa waxaa la odhan jiray maxaynu ka yeelaa, waa tanoo soo baxday oo tudha dig bay noqoto, way dhalatae, miyaynu daynaa, mise waxaynu u hibaynaa sanamka, maadaa haysan mise sanamkaa la gaadhsiiyaa. labada arrimoodba xaq bay u lahaayeen oo suuragad ayay ahayd labaduba. hindida waa laga yaabaa in dhaqankaa wax ka sii jiraane, waxaa macruuf ahaa iyagana marka ninku uu dhinto xaaskiisana waa la raacin jiray. iminkaba sow dabka ma dadka sow meydka ma gubaan, maxaad kula yaabi dee jinaasadii oo shafshaf leh oo qiiqaysa halkaa ka baxaysa oo la gubaya. markuu ninku dhinta aafadiisana way dili jireen, kow waxay odhan jireen xaggee ku hadhaysa, kii watay waa kana uu dhinto allaysay, iyana iilkaa lagula aaso waa raacin jireen. nimanka yahuuddu waxay arki jireen, waxay iyaguna qabeen inay tahay ruuxa dumarka ah tii ka soo saartay aadam jannada, malaha taa waxbaa fikradda ah, waynu yara nidhaahnaa soo maaha. qisooyinkaasi xagga yahuudda ka yimaadeen, waxa shaydaankii uu soo dul joojiyey meel biyo xawo oo iyadii oo labanlaaban buu tusayo meesha ka tuso, dabeetana aadam baa kula qabo, halkaasuu isku dhuftayo geedka bay tiriyo. dee geedka qur-aanku inta faraha badan wuxuu tilmaamaaba in odaygu uun uu ahaaka ku dhagaroobay inta uu xuseynaya xaawila cuntay maba badnaa, ee inuu isagu bilow ka ahaa unbaabu tilmaamaada. marka inay tahay malcuuna shaydaanku soo sollaysanayo oo ka soo saartay aadam jannadii iyo bani aadamkaba ayay iyaguna qabeen. saliibiyiintu kamay fogeyn taase, yarawna annahu laa ruuxa laha bal hiya jismun siwa bin maryam, siwaa maryam. waxay odhan jireen watolo naf ma leedahay, ruux ma leedahay, ruuxda shayga la ilaha tolo ma leedahay, mise ma leh ruux shariifa wanaagsanoo bashar ku jirta, mala iyada kuma jirto marka laga reebo maryam. adiga taasun bay odhan jireen ruux wanaagsan baa ku jirta. sidaa daraaddeed baa waxay odhan jireen iyada cibaado laguma leh, waa kristanka ah, maadaama hiya xabulatu shaytaan, sollada shaytaanku ragga uu soo maro, silaanka uu soo mariyo, wuxuu usoo adeegsada ko hadday tahay, iyada waxba cibaado laguma lah ayay odhan jireen. maxaad kaba sii fogaanba 1805-tii ayaa la tilmaamaa nimanka ingiriiska la yidhaahda adduunyada ilbaxa u sheeganaya wixii ka horreeyey in gobollo badan lagu iibin jiray gabadha. macruuf weeye qisada, maraajicdoo dhan baa qoraysa, mid gaal iyo mid islaamba. kuni waa dee waqhti aan fogeynba, berigay noo yimaadeen wax yar ka hor in la iibin jiray. waxay ka fikiri jireen amaba akhiiran markii dambe ay aqbaleen 1818-kii anna lahaa xaqa tamalluq, inay wax milkii karto. intii hore waxa la qabay inaanay waxba milkii karaynin. markaasaa waxay odhanayeen qofku waxaanu wax ku milkii karin xaaladahan dhowrka ah, qaanuunkooda siduu qorayay, markuu waalan yahay iyo markuu yar yahay iyo markuu dhadig yahay. saddexda xaaladood waxba ma milkiya bay dhahaan, dhadig waxba ma milkiyo, ciyaalka waxba ma milkiyaan, majnuunka ka waalanina waxba ma milkiya. liiskaasay ku dareen dadka dhiman, liiskaasay ku jirta. innaga waxay ku weydiinayaan dadku marka gabadhu dhibato ama markay nooshahayba ka soo qaad, dhaawac iyo dhibaata gaadhaan, sheekhow gabadhan wixii qoonteeda laga helay adduuna yaa leh ayaa lagu weydiinayaa. odayaasha waad ku arkaysa, ma reerkoodaa leh mise ka qabaa leh, labadaa waa kala yama. marka aad tidhaahdo oo iyadii may dhimatay iyadu sowma noola, sow bani aadam ma aha qoonteeda wixii ka waajibay qaadan karta iyo magteeda, kol hadday nooshahay haa marka dambu kore oo ilaa iyadii baa joogta.
irqi buu kusoo baraarugaya. Marka waxaa odhanaysaa waa nuzca dareen gabadha oo markay reerkooda la joogtana wixeeda reerkooda unbaa qaadan jiray, marka isaga ninkii la joogtana ninkii unbaa jeebka igu jirtaa, dareenka noocana dad ingiriiska la yaabsantahay baltana la yaab. Waxay qabeen xaqu tamalluq, gabadha waxba milkii kartay qabeen. Waaye nimankii carbeedda ee waaba inagan dul taaganba, iyaday halkaa arrintu taagan tahay, ayaa islaamku wuxuu noqday awala manacda xaqaha, cidda ugu horeysa ee xaqeeda siisay ruuxa dumarka ah, hadday yartahay iyo hadday weyn tahayba. ilaahay baa wuxuu yihi yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'il. yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum alladii khalaqakum min nafsin waaxida waa labiyo dhadigba, wa batha minhumaa rijaalan kahiiran wa nisaa'a, rag iyo dumar labadaasaa ilaahay isbarbar dhigay. nabiguna wuxuu u tixgeliyey dumarku inay yihiin anna annisaa'a shaqaa'iqu rijaal, waa kuwa dumarku ragga barbaryaala uno aan ka dhicin oo laga jeexay. islaamku markaa wuxuu yimi iyadoo la leeyahay cibaada maka ansaxaysa, kolkaasuu ilaahay yidhi haa man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falan nuxiyannahu xayaatan tayiba. rag iyo dumar mid kasta haadee qofka camal saalixa igu soo dhowaada nolol wanaagsan buu leeyahay ayaa ilaahay uu ku bushaareeyey subxaana wa tacaala. islaamku wuxuu tixgeliya ruuxii dumarka ahayd mar waa hooyo, marna waa inantaadii, marna waa xaaskaagii, marna waa walaashaa, afartaa xaala midun baanay ka baxaynin. bal waxaabu xusayba islaamku rasuulullaahi maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu xusay in inanta lagu helaya waxaan wiilkaba lagu helayninba. markaasaa waxa uu tilmaamayaa qofka dhowr saddex hablood ilaahay uu siiyo ee caruurtiisa ay ka mid noqdaan ee u samafalay aan inamada uga eexanin inuu ilaahay xijaab uga dhigayo naarta. macnaheedu maaha intoo iyagii lasoo qabtaa naarta laga gudbayaaye, shafaacadooda daraaddeed iyo samafalka u samafalay awgeed ayaa ilaahay uu kaga badbaadinayaa naarta. riwaayooyinka qaarkood waa riwaayada saxiixu muslim ku sugana waxay tilmaamaysaa man caala jaariyatayni jaa'a yowma alqiyaamati ana wa huwa wa damma yaday, qofka laba hablood u samafala, kuwii walaalaha ahaayeen iyo kuwii uu dhalay mid kasta ha aado, ee aan ka eexanin u samafalay xaqooda ka soo baxa aniga iyo isagu, qiyaamaha waxaan wada imanaynaa, jannada isugu imanaynaa annagoo si ay isu barbar soconna. labada gacmood buu iyuu isku dhajiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. wuxuu u tixgeliyey iyadoo la leeyahay talooma dad baa mise waa bahal haarka arrintu ay taaganta, ayaa islaamku waxa uu tixgeliyey ruuxa dumara inay tahayba asturka ninka, asturka ta asturaysaba ninkaba, dharba u aba, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. arrin cajiiba weeye. wuxuu islaamku tilmaamay inay tahay raaxada ninkaba iyo wehelkiisaba. aadam markii ilaahay uu ka abuuray xaawa wuxuu yidhi waxaan u abuuray xaawa liyaskuna ilayha, si uu weheshado, u cidla istiqdaygu yahay si uu weheshado. innagana wuxuu yidhi waa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha, ogabayka sukada ee solanaha meesha wareegaya iyo ninka caawa guri ku caraabaya dhaxanta aad aragtay, isku wehel maahe la soco dhalinyaro. waaye wuxuu tixgeliyey inay tahay hooyo. markaasaa dee qur-aanka aad arkaysaa waa wasayna alinsaana biwaaliday ixsaanaa xamalathu ummuhu, markiiba waxaa soo booday hooyadii, aabihii intaan la isla gaadhinba hooyadii baa ilaahay si gaara u tilmaamay iyo xaqay leedahay. wuxuuba nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam aljannatu taxta aqdaami lummahaat, wardadyahow jannadu waxay ku jirtaa cagta hooyada hoosteeda, kii baryaya ka dhaqaajisanayaana janno wuu geli, kii hooyada caaq ku noqda ama isu xariifiyaana janno shumaha gelin maayo ku salaaxi maayo. hooye markaad u samafasheed bariday kaaga dhaqaaqdo jannada, cagta ay ku hayso lugtii awsamire soomaad maqli jirin. awsamire muxuu yahay? waa khiyaaliga soomaalida, mid awsamire la yidhaahdaa lugta meerku meel saara aan cidi ka dhaqaajin karin bay dhahay. awsamirahaasi ma jire, islaantana jirta siduu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam. waa arrin cajiiba weeye, boqolkiiba shan iyo toddobaatan xaqa iyo samafalka iyadaa yeelatay, boqolkiiba shan iyo labaatanna aabbaha yeeshay. waa siduu nebi maxamed ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam. cumuuman halkaa markaa waxaa ku soo arooray oo ku soo gebagaboobay inaan jiri karin wax la yidhaahda in la kala dheego
ragga iyo dumarka in saa loo kala dheego, sida baruurta iyo juujka loo kala dheego, oo la yidhaahdo halkaa waxaa la yidhaahdaa bulsho dumar la yidhaahda iyo xaawalay, halkaana waxaa la qayb ragga baa jirta, dumarkaasi iyagu ururay leeyihin, raggana dagaal bay kula jiraan oo xaqoodii bay kasoo dhacsanayaan. Faraaraha islaamku ma haya dad sidaa isugu dhaaban ayuu islaamku hayaa. Ilaahay uri walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, rag iyo dumarku waa dad meel kasoo wada jeedo qolo keliya ah oo xigta ah mar hadday mu'miniin yihiin. almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacd, rag iyo dumar wixii munaafiqiina dhan bay isu raacsan yihiin, innaga qaybteenna waa sidaa. Marka cumuuman waynu ku yaro dheeraanaye, dee qofka iyadoo intaasoo nusuusta oo dhadigga ka hadashay iyo xaqa islaamku uu siiyey iyo halka uu gaadhsiiyey isagoo dhagaysanaya ka maglafan salooge ee meel kale u hanqaltaaga, ee 8 Maarch turbaan u soo qaatay garaaca, ta waxaan leenahay wuu silanya, wuu soo waalanayaae, ilaahay caqliga u soo celiyo. liladiina laa yuuminuuna bilaakhirati mathalu saw, kuwa aan rumaysnayn aakhiro tilmaanta xun sii, walilaahi almathalu alaclaa, ilaahayna tilmaanta wanaagsan sii haa. Waa kaasoo dhaqankii xumaa kuwaasaa yeeshay, dhaqankii wanaagsanaaye ummadda uu siinayeyna iyo tilmaanta fiicanna ilaahay sii. ilaahay iyo rasuulka iyo sharciga ka soo fulay rabbi subxaanahu wa tacaala waa ku muqadasa, waa ku aaneed iyo dhaliiltoona lahayn. Qofka iimaan laawaha wixii ka soo fulaana waa waxa aynu arkayno. ilaahay baa wuxuu uhi walow yaakhidu llaahu nnaasa bidulmihim, ilaahay dadka hadduu gardarradooda u qaban lahaa ma taraka calayhaa, dhulka dushiisanba kagamuu tageenba, min daabatin wax sanku neefla iyo nooleba, walaakin yuaakhiruhum wuu dib dhigayaa, ilaa ajalin musaman, ilaa muddo magacaaban. faidaa jaaa ajaluhum, waqhtigoodu dadka marka uu yimaado, laa yastakhiruuna saaca, saacad ma dib dhacayaan, walaa yastaqdimuuna kamana horumarayaan, wayajcaluuna lilaahi, ilaahay waxay u yeeleen, gaaladu maa yakrahuuna, waxay iyagu diidanaayeen, wa tasifu alsinatuhum, carabadoodu waxay tilmaamaysaa, alkadiba been, anna lahum alxusnaa, ayay sheegaysaa, anna lahum inay leeyihiin alxusnaa, tii wanaagsanayd oo jannaa in la siinayaabay sheegeenba, laa jarama, waxa dhab ah, anna lahum annaar, inay leeyihiin naar ay mutaysteen, wa annahum iyagu mufraduun, waa kuwa loo qadimayo naarta, naarta ayaa loo qadimayaa oon in yarna laga joojinayo. ilaahay baa saa xusay subxaanahu watacaala, camalkaa xun soo aragtay, qiimayntiisiina waata, ilaahay baa arrimaha qiimeeya aynu ka qaadanayna. dulmiga dadku ay sameeyaan iyo gardarrada iyo cadaalad darrada siiba iimaan laawayaasha, kuwaan iimaan lahayn, hadduu ilaahay u qaban lahaa, jawaabtiisana uu bixin lahaa, dad daayo dunya ma baaqi ahaatee, dhulkan aynu ku nool lahay cidi kuma baaqi ahaatee, qumbuladiisu ilaahay liqsiin lahaa subxaana wa tacaala. halkaa waxaad arkaysaa raadka macaasidu inuu yahay mid caama, raadka macsiyadu cidda samaysay oo qura kuma goonin noqdee yacub. nebi maxamed wuxuu tilmaamayay aakhiru samaanka, dad dhan oo meel maraya in la rogi doono oo dhulka lala jarayo. caashi su-aal baa weydiiso, waxay tidhi qooma iyadooda qof wanaagsan iyo qof xun ay isku jiraan oo dadaan waxbaba ka warhayn ay la socdaan, haa waa la israacinayaa. marka hore ilaahay kolka dambuu ku kala saarayaa qof iyo kiiskii, kolka dambaa lagu kala saaraya. marka waxa ay leedahay lilmacaasi aathaar sayi'a fii xayaati alfardi waalmujtamac, macsiyadu waxay leedahay raad aada u khatar badan qofkii iyo ummadaba. markaa ilaahay xilmigiisaynu ku joognaatan, ilaahay uu roob keen taasunbay dadku hayaane, war talow maxaa dhacayba dee dadku aada ugama fikirayaan, iyo maxaa jira talow, maxaa jira, maxaa mushkiladaha ina haysta, maxaa talow ka mid a ee abaaraha iyo cudurada iyo aafaadka keenaya, maxaa ka mid a talow? ilaahay xaggiisuun ba eegayaan, waxaa loo baahnaa inaynu xaggeennana eegno. maa taraka calayha min daab, laakiin walaakin yuaakhiruhum ilaa ajalin musaman, ilaa muddo magacaaban buu dadku dhi ayuu dib dhegaya, waqti buu qoraa, waqtigaasuunbaa la sugayaa mooyaane. tani fadli ay leedahay kuma taagna, ilaahay xilmigiisa iyo fadligiisa lagu joogaa. ajashoodu markay timaadana, laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, saacadda waxa weeyaan tan 60 mirana maahe, waa waqti yarun. ajasha ilaahay marka ay timaado, hordhac iyo dibdhac toona ma jirto, wuu ku noqday ilaahay haddana subxaana, cadhada uu ka qabo, cadhada uu ka qabo gaalnimada
إلهي وحا أقول نعبيه كفري يا كافر. وكره إليكم الكفر ولا يرضى لعباده الكفر. كفر يقول إلهي أقول نعبيه سادر تيدبان قفك كافر كفر كتغا أنا نحريس يا إرقو يا فرفر العلي كفر فريس طانا أنا لهين. نبي محمد عليه الصلاة والسلام وحوت المامة يا حتيف كالسحعين كالسغانة آتك وعجيبك رجدا بدن أي كجر تسدو تلمامي كل بقيب إلى هاي فصح يا نارتك صوصاريا كل بقيب كل بقيب إلى أنا نارتك قيما نبول من كان في قلبه مثقال ذرة من إيمان قفك إنه قلبه إيمان كجره نارتك كجره قال يا عمل كيس لقاب عليه وأنك صوصاري دونا لكن وحان يستقو فردام الهين كقلبه إيمان كمرينها ونعوذ بالله من ذلك. ويجعلون لله ما يكرهون وحلا وحي نعين أي إله وياله توا تاين هرو صار قلنا أدومة أنا ألكتم بقى آيات كوحي كصفين دولان تهدد ديك صار قلنا إني ندد ديك إلهي سيين يقول الله بكي قاتين تهدد صار قلنا وحكا لو حاجة دم بقى إلهي وكصفين دولان تصالة وبحنا يورانا إياه إني دد كديدين إيجا إيه أدومة هذو إني حول هذا وضيشا بل ويديدين إيجا أدومة هذو بني آدم كهاي الله سنة إني وحلا يشا ويديدين إلهي نكوي إساقا أدومها أو أهاب إلهي وحبا إلا لي مركا وحا أي كراهي إستيان وشركيا أي إلهي وسوغل إيجا شركي كوي ديدي إني عني حول هذا الله يالاتو آيات قدن بين كو أركي دونا يدو إلهي تصالة وكبحنا يو بس لا لفتينة تصالى يا شمرك إلهي ويالي ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء وحكى له هدنا وكو علينا وضرب الله مثلا رجلين تصالى يا شاوحا كصوب حي وديري قفكو ان اسقى وحلال يا شو ترى بحو إلهي يقول لي وحلال للي اسقى وحلال لي انكر قفك لكن إلهي سيدي مخلوق يسوى حلي لنا يا لي ادوميس ولهم ما يكرهون ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذبة أن اللهم الحسنى أن اللهم الحسنى وحي ليه نهضنا إن إليه تي وناك بضنين مرك هذه يجير أصحاب تاي دولا أي أو حلون جير أوليارين ولا الدنيا دوان أركينا ونقه وصيصان مقعية مال بعض آخرنا آخرنا سيدان نميك إذن كحول بضنين إنو إذن كوناك سنهم بانو إذن كوناك سنان دونا هذا يجيرتو أخرية الدنيا دوالا إساق قياسنا يا صومات بغل آخرين نيان قيل هاي لما أماني لمن كي وحي كليهين أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا تدي الدنيا بأنا الله يسين دونا تدي الدنيا بأنا قانا الله يسين دونا بيدا عن آخر ألكا إلى هور الله جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون نمان كاسي شنما للنار بيلين مفرطون أنا معنى هذا وحوي واري لغاها ولا مقدم دورا فرد كقفك الله يدعوه عيال اليد سيدا عيال اليد وعيال كاي وهو الرئيسو أيا نار تلو وهو الرئيسين دورا تالله بولا هيدي إلهي بان وان اسكو دارتي لقد رسلنا وان ادرنا إلى أمام من قبلك أما ذلك كاهو الرئي الرسول الله دري فزين لهم الشيطان وعمالهم شيطانك وعمل لذو ديبو قرحية فهو وليهم إساقا تلوة اليوم مانت ولهم عذاب أليم عذاب كللنا وإليه وما أنزلنا عليك ما أننا سودت شنين النبي محمد والكتاب القرآن كان إلا هدان سودت شنين وحان سودت شنين لتبين لهم سيادتك وإفتي من صوت وصاف صاف طوض وعديس الذي اختلفوا فيه وحيسكو خلافين وهدى ورحمة هنوني أن حريص با قرآن كوهي لقوم يؤمنون ذي الله الرمينية والله أنزل من السماء ماء حقك لا إلهي بيوك صاشبي فأحيا به الأرض للك كنا ولي بعد موتها أنتو للك لنتي كذب إن في ذلك أرنتا وحكسوا لآية على موين لقوم يسمعون تضمغ ليا وأصوش عقيدة أيين ورينا يا إلهي سبحانه وتعالى أضمه هنا مربرسية أهلين وحي عسكدان آخر جيدة عسكدان ويسكو لارت إلهي لارت ولارنا يا واحد تلمامي سارين كشيغين وارين وين وارون مر هذا دوار عقيدة هي هو كما كعدد هو وحويمي وان دارته ومد بال ومد بالرسول هاي متشرت يقوم وحاصة ومدى القرآن كو كور رميها لك سمي مد عذر دار لهاي ذا بالرسول هاي متشرين تنا بالرسول معه
talow halkee laga raacay hadda dee waxa ku guuraystay cadowgii asiilka ahaa ee abtirsaday cadowgii abtirsaday shaydaan ee aabba iyo hooyo oo aadam iyo xaawaa ka soo tuuray barwaaqadii kiibaa inta ilaahay garabsigiisii ka baydheen gargaarkiisii intay weydaarteen bay shaydaan garabsadeen marka fazayana lahum shaydaanu acmaalahum shaydaankiibaa camalkooda u qurxiyey wuxuu markaa hadduu camalkii xumaa u qurxiyey gaalnimadaha wuxuu u fool xumeeyey rusushii raacideedii waxyigii xaqii uruqu idlaal ashaydaani lilinsaan dariiqooyinku shaydaanku insaanka u lumiyo markii aynu ka soo warramayna waxaynu soo xusnay inuu xaqana tilmaan xun shaydaanku ka bixiyo magac xunna u bixiyo muuqaal xunna u sameeyo baadilkana uu dhalaaliyo oo uu xayaysiiyo oo uu ka dhigo wax aada u cajiiba magacyo wanaagsanna u bixiyo macnaha yusami bilxaq biasmaa munafira wa yuzayinu lbaatil wa yusamiihi biasmaa muxabiba si uu dadka u jeclaysiiyo laakiin haddii labadaa laga dayn lahaa qofka oo xaqiyo baadilka oo kana taziin aanu lahayn kana taswiid aanu lahayn loo laysu barbar dhigi lahaa fidradiisa iyo abuurkiisa wanaagsan qofku xaqunbuu ku qaadan lahaa mid hubaala wey markaa natiijada ka soo baxday shaydaan wax kuu qurxiyo kolkaad raacda waxa weeye fahuwa waliyu alyowm maanta isagaa weli u ah beritana isagunbay kusii xidhiirsanayaan warkoo naaru la galaya kitaabka talo maxaa loo soo dejiyey kitaabka xikmadda loo soo dejiyey waa maxay wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ilaa litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiih kitaabku dadka wuxuu caddaynayaa waxa la ysku khilaafay keebaa baatila keebaa si xaqa baadilka sidee looga dheeraanaya xaqa sidee loo raacaya xaqa sidee looga run sheegaya xaqa sidee looga sabraya baadilka xaqa sidee loogu sabraya baadilkana sidee loo waajahaya litubayina lahum si aad adugu u caddaysa nebi maxamedo alladii shaygii ikhtalafuu fiiha isku khilaafeen wuxuu ducadii nabiga ahayd calayhi salaatu wasalam ilaahow igu hanuuni wixii la ysku khilaafay kiisa xaqa ah ilaahow igu hanuuni hanuun iyo naxariistan wuxuu u yahay dad iimaan leh marka halkaa kolka aada marayso masaladii asalka ahayd ee caqiidada ahayd cid ka run sheegtay iyo cid been ka sheegtay iyo abaalmarintii ilaahay xusayba haddana wuxuu u noqday nicmooyinkiisii subxaanah nicmooyinkiisii mar kale ilaaha muncimka ah nicmooyinkiisii baynu laabanay nicmooyinkaasi waa dhinacyo kala duwan bay leeyihiin suuradda bilowgeedu qaybay ka soo warantay suuradda qaybta dambena waxa ay ka warramaysaa qayb kale qaybtanina waa mid gooniya nicmooyinka xagga hore aynu ku soo marayna nicmooyin caama bay ahaayeen oo qofka waxyaabaha ilaahay uu siiyey weliba ta nicmooleyda la xidhiidha nicmada halkan aynu arki doonaana waxa ay la xidhiidhaa nicmada cabitaanka la yidhaha cabitaanka nicmooyinka xagga dambe aynu ku arki doonno ee la xidhiidha xoolaha iyo guryaha iyo wa nicmata sakan nicmada hoyga dharkii iyo dhuunigii iyo cunnadii iyo cabitaankii iyo gurigii intaasoo dhinacyo kala duwan ilaahay dadka uga salaxay ayaa midba mar farta laguu saaraya markaasaa rabbi waxa uu yidhi wallaahu anzala min assamaai maan xagga koruu ilaahay biyo ka soo dejiyey iskamay soo degine bani aadamna kuma soo afuufin waxee wuu isagaa soo dejiyey nimanka waxwadudaa waxay yidhahaan war bukhaar bay bukhaarkan soo kacaya ka soo kacaya badda daruuraha noqonaya bal innaguna aan samayno camaliyat almadar ma roobka iyo sida cilmi ahaan markaynu ku eegnay bal aynu wax afuufno way afuufeenay afuufeenay warshadiiyo mishiinaysu geeyeen waxba ka socon waaye markaasaa dabeetana ilaahay waxau halkan leeyahay ilaahay baa soo dejiyey xagga kore biyo dhulkiibuu ku nooleeyey dhulkii geeriyaysnaabuu ku nooleeyey war hadda arrintaasi liqowmi yasmacuun dad wax maqlaya waxa ay u tahay aayad waa cabitaankii koowaad wajacalnaa min almaai kula shayin xayin cabitaanka koowaad weeye ee nolosha nooluhu ay ku taagantay biyuhu sidaa daraaddeed baa sharaabyada kale soo socda iyagaa ilaahay uu ka horreysiyey subxaanahu wa tacaala bidaalik baa maalinta qiyaamaha waxa u horreeya dadku ay u baahanayaan sidana ifkaba ugu baahan yihiin biyuhu ayay noqonayaan qofka halkaa biyo wanaagsan afka saara maalintaa qiyaamaha marka lasoo baxana uu guulaysanayaa raadkaasi dib ugu soo noqon maayo qofka biyo wanaagsan waaye markaa xabaasha laga soo baxana haraadkaa u bilaabma abada u ah nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isdul taagayaa
meesha la yidhaahda alxawd, inaa acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar. Alkawthar waa webigaa ilaahay uu siiyey cajiibka ah, buu la dul taagan yahay weelkii cajiibka ahaa ee u darayay dadka, waa la soo hormarayaa. Kii cabaa laa yadma bacdahu abadan, weligaa raadi maayo. Ka halkaa laga duwaana saasay ugu dhammaatay. Marka xayaatada oo biyaha ku xidhan nicmadaa ilaahay uu bixiyey aadka u tilmaamaya qur-aankuna nicmanimadeeda daraaddeed baa ilaahay uu xoreysiyey. Sii soco sharaabku ilaahay ku siinayo. Wa ina lakum, waxaa leedihin fil ancaami lacibra, nicmoolayda cashar baa idinku sugan iyo wax wax lagu qaato. Nusqiikum, waxaanu idinka waraabinaynaa mimaa fii butuuni, shayga calooshiisa ku sugan, min bayni farfin wa damin, dhiig iyo uus dhexdood dad yaho, waxaanu idinka cabsiinaynaa labadana caano, khaalisan saafiya, saa'iqan wadmaya, lishaaribiina kuwa cabaya, hunguri mar u leh. Wa min thamaraati nakhiili walacnaab, midhaha nakhiisha iyo midhaha cinabkana, tattakhiduuna minhu, waxa ka samaysanaysaan dad yahow, sakaran wax lagu sakhraamo, wa risqan xasana, iyo arsaaqad wanaagsan oo sharaaba. Inna fii daalika, arrintaa waxaa ku sugan la aayatan, calaama ayaa ugu sugan iyo wax wax lagu qaato iyo awoodda ilaahay oo muujinayso. Liqowmin yacqiluun, dad caqliga, dad garaad leh. Halkanna waa caanihii iyo casiirkii, caanihii iyo casiirkii, waa caanihii iyo sharaabkii. Marka caanaha iyo camaliyadda cajiibka ilaahay uu ku soo saaro, caloosha uga soo saaro jowfka, meeshaa qarsoon ayaa ilaahay u tilmaamay. Nicmoolayda waa xoolihii, geelii, arigii iyo loodii. Hadda waxaan idinka waraabiyaaba waxa idinku sugan baa ilaahay uri cibra, inaad kaxayso, dabada uun ka kaxayso, shilinta uun ka gurtaa, daaqa uun eegta, la laakiin wax fara badan oo ku xeeran oo nusuustu ay kuu tilmaamayso, kolba mid cashar ka dhigoo eeg, waabaad dhaqan bee. Marka kol haddii intanoo duruusa iyo intanoo faallaa qur-aanku uu ka bixiyey iyo faaqidaada, dee inaad xoolo la-aataba maaha si aad bal casharadan la cibra, si aad cashar uga qaadato, huwa inaad adigu wax ka yeelata haddaad yeelan kari weydana aad u tagto adigoon u dalxiisayne, laakiin duruus u tegaya la cibra. Hadda nicmoolayda cashar baa ku sugan baa ilahay uhi wax wax lagu qaato, ood awoodda ilaahay ku garato, ood nicmadiisa ku garato, oo farsamadiisa fiican aad ku fahamto, oo nicmada uu idin siiyey barwaaqadiisa. Marka waxaan idinka waraabinayaa waxa calooshiisa ku sugan. Farfigu waa uuska, damkuna waa dhiiga, labadaa dhexdooda laban baa ka soo baxa baa ilahay uhi caano. Calafkaasaa ilaahay xoolihii uu siiyey, daaqii bay cuneen, calooshii buu galay. Markaa uu mindhicirka marayo ayaa qaybi dhiig noqotay, qaybina qashin bay noqotaa, waxay u baydhay xaggaa iyo dabadii uu ka bixi lahaa. Qaybtii dhiigga ayaa ilaahay qudadkii candhada, qudadkii darciga ama qanjidhadii candhada ayaa ilaahay u geeyey dhiigga qayb ka mid a. Qanjidhada candhaduna waxa ay u rogeen maxay? Caanaha cab ee aad arkaysa biidni illaahi tacaala, laktuusaha ay leeyihiin iyo sukaru laban, sonkortooduna waa mid khaasa oo u gaara oo wax kaloo la midihii aanu jirin. Saasaa ilaahay u qaybiyey. Qaybna wuxuu ka dhigay dhiiggaa shidaalkaynoo ah ee aynu ku shaqaynayno, qaybna candhadaasuu keenay. Marka midiba meel buu ka baxay, midina tuyuubiska iyo xididada jirka ayuu qaaday oo waa kaa wadnuhu bamgaraynayo, waa dhiigga. Midina candhadaasaa sidaa u bedesho, caddaan u bedesho, wuxuu ka soo baxay ibtaa neefka, qaybina qashin bay noqotay oo waxay ka baxday maxay? Halkii ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka labadaa dhexdooda balaada dhiiggiina lama socdo, dhiiggiina lama socdo ku soo dhacay candhada, farthigiina lama socdo oo uuskii isna halkaasuu ku haray, caanahani halkaa iyagoo ka yimi, waxaad hadda eegtaa tilmaantu ilaahay ka bixiyey, khaalisan saa'iqan lishaaribiin, waa saafi dhadhankooda iyo muuqaalkooduba. Saa'iq lishaaribiin, kuwa cabaya hunguri mar buu leeyahay, in yarna isku taagi maayo, qofku ku mergan maayo, aad buu ugu furayaa hunguriga si aanu wax kale ugu furin. Lidaalik baa aayaddu ay tilmaamaysaa nicmada caanuhu inay nicmooyin kaleoo dhan kasii badan yihiinoo nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu cabo wuxuu odhanayay, allaahuma zidnaa walaa tanqusna, ilaahu noo kordhiyo ha naga yarayn, ha naga goyn ilaahay kuwan. Cunnada kalena ilaahayow nagu arsa, ilaahay wax ka adigaa mahadlee, wax ka khayr badan nagu arsa, kuwana ilaahay adaa mahadlee, noo kordhi noo kordhi. Waa shayga keliya ee noqda cunno iyo cabitaan, caano cunno iyo cabitaan labada way noqonayaan.
waxa kaloo dhan qofkii hadduu cunno helana sharaab buu ubahan yahay, hadduu sharaab helana wuxuu ubahan yahay wixii tamaru noqon lahaa ee cunaa min nicam illaahi subxaana. Nakhiisha iyo cinabka waxaa ka samaysataa sakar iyo risqi xasana. Sakarku waa wax lagu sakhraamo, arsaaqada xasanka ahina waa sharaab wanaagsan oo sabiibkii iyo timirtii iyo casiirkii ayaa kala soo baxdaan timirta iyo cinabka, iyadana ilaahay wuu inoogu mana sheegtay subxaana. Waay aayaddani waxa ay ahayd aayadihii ugu horreeyey warbixin ka sameeya khamriga iyo xukunkiisa wax ka sii tilmaama. Afar marxaladood buu maray bahalkaa khamriga la yidhaahdo xagga qur-aanka wax ka sheegayso. aayaddan suuratu naxli waa tii horreysayo waxaa ka muuqanaya in khamrigu aanu ahayn arsaaqad wanaagsan, wax wanaagsan inaanu ahayn baa ka muuqanaya. Waayo ilaahay markuu ummadda umana sheeganaya wuxuu yihi hadda nakhiisha iyo geed timireedka, midhaha nakhiisha iyo midhaha cinabka waxaa kala soo baxdaan wax lagu sakhraama iyo arsaaqad wanaagsan. Marka dadka wixii aada aragoodu u shaqaynaya waxay yidhahaan wallaahi kol hadda isagu dee ka hadhay arsaaqadii wanaagsanayd, sakhradna lagu sheegay, dee aan iskaba dayno. Dadka qaarkood baa intaa yare la yidhahay case lagu shiday ayay halkaa wax ka qaatay. Markii dambe haddana yasaluunaka can ilkhamri waalmaysir ayaa soo degtay, qul fiihima ithmun kabiirun wa manaaficu linnaas wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima. Hadday khamriga iyo khamaarka ku weydiiyeen waxaad u sheegtaa dhib iyo dheef baynay leeyihiin, lacagna laga helo xoogaa dheefa ay leeyihiin, dhibaatadooduna ay dhibna leeda ay leeyihiin, laakiin dhibkooda ka badan dheeftooda, dee haddaa inaga daaya. aayaddii saddexaadna waxay noqotay iyadoo ilaahay waqtigeedii uu soo celiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Inta aa miirsanaysaan salaada ha u dhowaanina, marka soo cabtaan ee soo sakhraantaan salaada ha u dhowaanina, jeero garataan waxa akhriyaysaan oo miirsataan. Shan jeer baa la tukanaya habeenkii iyo maalintii. Marka duyiqa alwaqtu, isticmaalkii loo yeelan lahaa waqtigii baa lasoo cidhiidhiyayo dadka in fara badan oo ka mid a baa halkaa kaga seexday. Mar afraadkiina cawda loo jaray suuratu lmaa'ida, inama alkhamru walmaysiru walansaabu walaslaamu rijsun min camali shayaani fajtanibuu, ilaa koob iyo toban shay bay aayaddu isku xidhiidhisay oo kaa eryaya khamriga iyo waxaa lagu xidhiidhiyey. Halkaasaa nuqda, halkaasuu arrinkiisu inoogu joogaa. Laakiin kaka daba qaata ee soo furfura halkaa lagu laabay isaga ayaa garan doona, xataa hadduu jannada gala buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, oo ilaahay wixii kaleoo dhanba uu ka dhaafo qofkii khamrilaha ahaa, khamriga jannada ma cabayo. ilaa waa kana uu qadimo kii xumaay soodhaha iyo lahaa sakhrada ayuu qadimeeye. Qofka adduunyada ku caba aakhira kuma cabo, yacnii waxa weeye hadduu jannada galaba waa laga joojin, allahu aclam. Waaye saasaa ilaahay uu tilmaamay subxaana, ina fii dalika laaayatan liqowmi yacqiluun. Bal hadda u fiirso fawaasilka aayaadka hooriskooda ama aayad walba gebagabadeeda. Markii hore aayadda kolka aad soo akhrido, liqowmin yu'minuun, liqowmin yasmacuun, liqowmin yacqiluun, saasay isu daba yaallaan aayaadku. Oo marka hore qofka waxaa laga doonayaa inuu shaygan loo sheegaya aamino, iyo cidda u sheegaysaa dhagahana uu u furo, caqligiisana u dego. wa awxaa rabbuk, ilaahaagu waxa uu u waaxyooday nebi maxamedow ila naxl, baashaa la yidhaahdo shinnada ayaa ilaahay waxii siiyey. Waynu israacin doonaa insha allah halkaa inagu joogo.